waxaa kulanka wada tashiga amniga iyo la dagaalanka muqaadaraadka kaasi oo lagu qabtay degmada Hurwaa oo kamid ah 17 degme ee gobolkani Banaadir. Waxaa ka soo qayb galay kulankan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho qaar kamida gudoomiyasha degmooyinka dhalinyaro wax garadka degmada ururka haweenka degmada Hilwaa iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hurwaa Mira Salaad Dhuxulow isaga oo soo dhaweyn u fidiyay mas'uuliyiinta kala duuneed ee madashani ka soo qayb gashay abtiyaashay waxaan ka bartay inta hilib ku siiyaan oo lacag ku siiyaan haddana waxaan ku dhahay ku soo dhignay raali noqdo dadka laga wada helo maasha Allah raali noqda hadii wax naga qaldameen waan ka raali gelinaynaa wax qabadka muxuu ahaa degmada madal kale ayaan insha Allah uga hadli doonaa maanta madashaydii ma joogno madashu waxay ku kooban tahay boorkan gadaal looga qoran ikhyaar shaqo wanaagsan oo nala shaqeydaa jirta insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana duqa magaalada inuu meesha ku gudoosiin doono muxuu ahaa waxyaabaha ay qabteen iyo resultigii ay naga heleen waa mahadsantihiin mudan dhinaca kale wax garadkii haweenkii iyo dadkii kala duwanaa ee kulankani ka soo qayb galay ayaa si wada jir uga hadlay dhibaatooyinka uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku hayo muqaadaraadka iyo saameynta amniga ku yeelanayo iyaga oo degmada Hurwaa ku amaanay horumarada amni ay ku tallaabsanayso ku soo dhawow degmada Hilwaa waxaan kaaga mahadcelinaynaa adiga mas'uuliyiinta kula socoto wadada dheer aan noo soo marteen waxaan qiyaasayaa ilaa 8 kilomitir inay tahay waa ku mahadsantahay waxaana kaa rajaynaynaa si joogta inaad noola socoto qodobkan hadda meesha ku qoranna waxaan jeclahay in badan inaan hore ugu soo shaqaynay haddana waxaan taagannahay leebalki labaad maadaama gudoomiyaheena gobolka uu noogu yimid degmadii kaalinta koowaad amba tan labaad aan rajaynayno inaan ka qaadano shahaado sharaf gudoomi adigana soo dhaweyntaada farxad ay noo tahay soo dhawaawaan ku leeyahay anigoo ku hadlaayo malyamaadka joogo ururada haweenka degmada Hilwaa xataa ciyaalkooda salaanaan kaaga wadaa aad u mahadsan gudoomiyaha degmada Boondheero oo ku hadlaysay afka gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqday in caruurtooda ay la saaxiibaan si ay u ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin dhaqan suuban aan lahayn waxaan ahayn anagu dad wanaagsan dad yacni maxay tahay dhaqankooda iyo maxaan ku yiraahdaa iyo caruurtooda iyo waalidkooda xushmad ka dhexayso dhaqankooda hagaagsan yahaan lahayn hadda waxay taagan tahay in maaragtay ilmihii iyo hooyadoodii waalidkoodba aanay iska warqabin aabihii inuusan ilmihii ka warqabin hooyadii inaysan ilmaheeda ka warqabin taas waxaan leeyahay war caruurta ka warqaba hooyo ilmahaaga la saaxiib aabba ilmahaaga la saaxiib masaajidka u wad jimcihii wad maalmaha kale wad la soco canugaagu iskuulka hadduu aado yacni ma aaday iskuulkii mase ma aadin dugsiga canugu ma tagay mase ma tegin caawa hadduu baxo xagguu aaday saaxiibkiisu waa kee waxaan rabnaa inaad maaragtay aad ogaataan caruurta in aad kala dirirtaan waxyaabaha maaragtay dhaqankeennii dooriyey ilmaheennii qarribay waddankeennii oo dhan maanta qarribaad uu ku sugan yahay dhaqan doorisaan nagu dhacay run ahaantii waxaan leeyahay waxgaradka odayaasha aqyaarta dadka aqoon-yahanada ha loo istaago in maxaan ku idhaahdaa dhaqankii wanaagsanaa in la soo celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediyey ayaa sheegay in haddii ay wacyigelinta dhameeyaan si ficil ay ula dagaalami doonaan dadka isticmaala muqaadaraadka iyo kuwa ka ganacsadaba isagoo intaasi raaciyay in magaalada Muqdisho ay xilligani sameynayso horumar badan mustaqbalkana uu u rajaynayo inay la tartanto caasimadaha dunida waxaan rabaa marka inaan la sahlan qof qof aan u tabliiqno qof qof aan ugu dadaalno marka wacyigelintu ay naga soo dhammaatana si ficil ah ayaa loola dagaalami doonaa biidin ilaahil kariim marka maantii munaasabaddeennu waa sidaas degmooyin aan badnayn ayaa noo haray dhammaan degmooyinka inta badan waa soo marnay marka maandooriyahaas khatarta ku haya bulshada inaan mataqaanaa bulshadeenna ku noqonno ubadkeenna yacnii caruurta hadday yihiin kuwa waxbarta iyo kuwa waxbaranba inaan ka celinaa nala ka rabaa gacanta aan ka qaban intaa kadib
bulshada helwaye maanta aan la joogno dadaal badan ayay sameeyeen ayagana waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo maxaa yeelay dagaalada sokeeye ayaa wax badan oo abuurmay oo dantii guud in la iska dhisto ayaa abuurantay maamulka iyo bulshada oo isku duuban waxay dib usoo celiyeen dantii guud goobihii danta guud wacyigelin loo sameeyey kadib marka arrintaasna arrintaasna yaa laga caajisin oo ha la sii wado goobaha danta guud waxaa ka mid ah xarumihii bulshada loogu adeegayay oo MCA-du ay ka mid yihiin degmada Hilwa ayaa ka mid ah degmooyinka geeska kaga yaala gobolkani Banaadir waxaana lagu tiriyaa inay ka mid tahay degmooyinka amnigooda la isu halayn karo waxayna sameynaysaa kobacaad u ballaaran Safiya Cismaan Cabdullaah Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha